بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعن أول نرسل إذا هانتين با ملك استوى هذا دوك دعالي سكرة شبتان والراديو هنشيك ميتشي نيرامير نوغليار حسدو يقانو معلومة عن أول نرسل مارد الله بقران أو بركيسان سوود دوادا أرما بدن أو حساسية ما أنت كهاللي مرك كوباد يا مرك اللواد با وحنور تكو وحن هم بليين يا وعليكم السلام من هذا قدوميها ururka Soomaali Galbeed Axmed Shide wan hambalyeynaya guusha uu ka gaaray doorashooyinkii ka dhacay magaalada Jigjiga. Wan hambalyeynaya marka labaadna waxaan cambaareynayaa ciidamada Liib Booliska iyo Ubo oo aan leeyahay gacmaha laydinkama laaban doono ummadna ciidamo qasbi karto inaad isku daydaan inaad dadka rasaas nool nool u adeegsataan oo tiradan qasab uba ku noqda wax dhacaysa maaha. Adduunkana wax caqliga geli kara maaha. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa ciidamada Liib Booliska layaa dhammaantood oo ciidamada reereed iyo jabhad waa in hubka laga dhigaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Waa in loo sameeyaa ciidan bilaysa oo federaala oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ama ummadda Soomaali Galbeed oo dhan ay wada leedahay. Looma dul qaadan karayo intaa wax ka badan ciidan reereed, ciidan beelaysan iyo reer doonaya dad inay ku duuleen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Itoobiya inay hubka ka dhigto dhammaan ciidamada Liib Booliska iyo jabhadda ONUSF ee Liib Booliska laga dhigay. Haddii ay taa la samayn waayo, waxaanu samayn doonaa ciidamo matala masiirka iyaga qoomiyadda direed ee deggan arlada Itoobiya. Sida ugu dhaqsaha badan baanu ciidamada u samaynaynaa. Waanay dhacaysaa haddii dowladda federaalku wax ka qaban weydo, aqbali mayno, una dul qaadan mayno. Maalin walba in shaar reer lagu laayo dadkayga is dhacaysana maaha. Dowladda Itoobiya digniintan u diranaa waxay tahay sida ugu dhaqsaha badan leh waa in loo helaa ciidan bilaysa oo ay wada leeyihiin dhammaan ummadda wada degta Soomaali Galbeed. Haddii taa la waayo, wixii waajibka iyagu yahay ayaanu qaadanayna. Masiirka iyaga ninna u daba fadhiisan mayno, reerna u daba fadhiisan mayno, shakhsina u daba fadhiisan mayno. Waanu ka tashanaynaa, waanu ka tashanaa horena waa uga tashanay, iminkana waa tashanaynaa. Laakiin weli waxaanu xeerinaynaa dowladnimada, deris wanaagga iyo walaalnimada. Haddii ay ku sii socdaan Ubo iyo ina cagjar inay dadkayaga maalin walba ciidamo u adeegsadaan, war hadda anaguba ciidamo waaleen, anaguba ciidamo waaleen oo qaar aydan hadhowto maarayn karayn baanu leenahay. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka Itoobiya aan ugu baaqayaa wax ka xun garan maaye. Dowladda federaalka Itoobiya waxaan ugu baaqayaa in arrintan wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxba hagaajin mayne, markaa iska fadhiya adar. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan ka hambalyeynayaa beelweynta hawiye irirsan. Maanta waxaad qaadeen waddadii horumarka ayaad qaadeen migiste waa inaad iska ridaan. Mudaharaadka maanta aad bilowdeen naftu laba jeer ma baxday, hal mar bay baxdaa. Mudaharaadka aad maanta bilowdeen yaan la joojinin. Maanta inan yar baa la doonayaa in la dilo.
inanta yar waxa la doonayo in la yiraahdo nin bay ahayd, waa mahlookooyinka uu wado farmaajo magiste. inantii markii la yiri isqaawina way diiday, yacni meesha ugu xumayd baad maraysaan haddii aad tihiin hawiye. in maanta ablihii nin la yidhaah isqaawi, oo weliba naagihii askarta ay yidhahdaan naa isqaawi, isqaawin maayo gabar baana, oo oday 70 jira uu yidhi war sii daayanad wuxuu waaynane wax ka xun foolxumo ka xunina ma jirto, karaamo darro ka xunina ma jirto. waxaan leeyahay hawiyow, muqdisho idinkaa leh, cidda dhibatana waa idinka, cidda xoolahoodii dalaalka kale lagu samaystana waa idinka, cidda dhulkoodii nabadda loo diiday waa idinka. rajiimkan rajiimku dhalay iska dulqaad, dantiina ku jirta, sharaftiina ku jirta inaad iska dulqaadaan. hawiyow, waxaan ugu baaqayaa mudaharaadka inaad sii laba jibaartaan dhammaan gobollada Muqdisho, degmooyinka iyo xaafadaha. waxaan ugu baaqayaa inaad mudaharaad isugu soo baxdaan ilaa iyo aad ka ridaan farmaajo ciil qabe, ilaa aad ka ridaan inaydaan joojinin. waa karaamadiina, waa sharaftiina, waa dadnimadiina inaad hawiyow aad iska ridaan farmaajo. halkan waxaan ka salaamayaa wariyaheena weyn ama ruug cadaaga saxufiga Axmed Nuur. waa toosay, wuu baraarugay hawiyow fadhiga ka kaca, ha joojinina mudaharaadka dalkan iyo dadkan idinkaale u tashada. waa taladay, anigu dagaalka waa wadayaa, joojin maayo ilaa iyo aan farmaajo oo Muqdisho aan ka eryaday aan arko nugliyaarkaygu sidaasu madaxtooyada ugu dhacaya. beelweynta hawiye, sida aad baaqaygii qabyaaladda u qaadateen, sida aad hadalkayga u qaadateen, ilaa iyad maalintii aan hawsha bilaabay dagaal baa igu socda xooggan oo dowladda farmaajo iyo wax xun oo qurin iyo qashaabiir ay wadaan, laakiin nin waddadiisa laga leexiyo ma yihi. hawiyow, waxaan leeyahay hawiyow, waa wado karaamo leh. aniguna intii taalkaygaa dagaalka waa wadaya, joojin maayo farmaajo. hadduu aniga dubaabada igu duqan karo ay soo duqeeyo, laakiin ballan waxaan kugu qaadayaa farmaajoy inaad Muqdisho ogaato, inaan anigu leeyahay inaad ogaato inaad marti ku tahay, inaad ogaato cadaawaddii inta badan aadna dhex dhigaysay aniga iyo walaaladayo inaanay jiri doonin. somaliland baa idin nacab, iyo xanuunkii aad ku sheekayn jirtay inuu meesha ka baxo, ballanna waxaan kuu qaadaya anigoo nin somaliland ka soo jeeda inaan ku tuso inaan Muqdisho leeyahay, oo Muqdisho ay tahay caasimaddii beelweynta irir Soomaale ee weliba dir irir Soomaale ayaan ballan kuugu qaadaya. dib u dhici doonin hablaha ayagoo Muqdisho lagu laayo, inaanay dib u dhici doonin dadka iyaga oo maalin walba waddooyinka laga xidho, inaanay dib u dhici doonin magaalada Muqdisho oo naanays adduunka ka noqota. taasi dhici mayso, waana dhammaata. waxaan ugu baaqayaa yariiso inaad kiyata la dilay, nimankii la dilay, ina kaa yar siyaasad baa loo dilay 24 saacadood ayn ugu soo foodahaya haddii aad barka la geyn waayo nimankii ina kaa yar dilay. inaad injineer yariiso oo adigu u maqan tahay in adiga lagu waayi doono haddii maalin walba dadkayga la laayo, oo maalin walba dadkayga xabad lala dhaco, oo aad nabad ku hurudaan dib u dhici may, wax dhacayana maaha. injineer yariiso, dantaadu waxay ku jirtaa annagu inakayaga waa aasnay. haddaad barka keeni weydo 24 saacadood ee soo socda, waxaanu ballan kuugu qaadaynaa in adiga lagu waayi doono. haddaad kumanaan ciidana isku xeerto iyo haddaad malaayiin ciidana isku xeerto, wax allaale iyo wax annaga naga quseeya ma jiro.
abdisalaanta jalmaan oo inaad aad baa kuu salaamaya. Kowbaad ka tahay dadka dadkayga laaya, ama injineer yariisow noqo, ama khayra noqo, ama farmaajo autism ha noqdo, qayb baad ka tihiin dadkayaga dadka laaya. Laakiin maanta dalka gebigiisaba waxaanu u aynaa dadkii dadka u talin jiray ayaanu gacanta u gelinaynaa. Dhammaan cillad baa jirta. Waa dagaalada laygu soo qaaday xagga internetka weeyaan iyo mobilka weeye, markaa iska dulqaata. Marka dagaalka badan uu bilowda arrintan baa bilaabanta taageerayaasheeda. Waxaan leeyahay aadka ha la wado hawiyo fadhiga ka kac, xamaroo nabadaanu rabnaa. Hawiyo fadhiga ka kac, xamaroo nabadaanu rabnaa. Xamaroo bilaa qaraxaanu rabnaa. Xamar dadkayagii baa ku nool. Haddii laydinku sheekeeyo xamar nabaddeeda ma rabta reer Somaliland, waxaanu ka jecelnahay nabadda xamar ma jirto. Waxaanu ka jecelnahay dadka nala dhasha oo geeridooda ay joogsato oo dilkoodu joogsado, waxaanu ka jecelnahay ma jirto. Dhiigga Soomaaliyeed ma jeclin, waliba iyagoo nala dhashayna daaba hadalkooda. Waxaan ugu baaqayaa qowmiyadda hawiye, war dalkan Itoobiyaan baa la yidhi qaata. Ninkii Axmed Side iyo Abiy Axmed waxay yidhahdeen Soomaaliya ciidan dambe aanu gelinayn. Waa dad walaaladaya ah, wanaagooda inaanu xumaantooda dambe kama shaqaynayno. Farmaajo wuxuu dalbaday ciidan Itoobiyaana oo 50,000 ah, laakiin waa laga diiday si uu u laayo dadka hawiye, si uu Muqdisho uga dhigo xero argagixiso. Waxaan u baaqayaa hawiye mudaharaadka ballaariya, dias baraha qoomiyadda hawiye ee qurbaha jooga ee fulayada noqday, iyagana waxaan ugu baaqayaa inay mudaharaadka ka qayb qaataan. Hawiyow, annaga idinla abaabulayna London, annaga imika ka abaabulay meel walba, annaga ka abaabulayna, annaga idin garab taagan, annaga walaaladiina. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca hawiyow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Waa taladay hawiyow, fadhiga ka kaca. Dad walaaladayaba tiin, war dhibtiinu waa dhibtayada, noloshiinu waa noloshayada, farxaddiinu waa farxaddayada. Walaalayaalow, gunnimo wax ka xuni ma jirto, gunnimana lama yaboohsado. Ha laga kaco fadhiga, mudaharaadadana ha la ballaariyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay filyowga iswada gaarsiiya, qoomiyadda hawiye ha la gaarsiiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed gelweynta irir Soomaali ah ha la gaarsiiyo. Farmaajona halkan baa qabaan uga diraya. Farmaajoy, aniga horta jiraba waxba iga qaban kari waa. Waxaan ballan kugu qaadayaa inaan ku rido inaanad Soomaaliya madaxweyne ka noqonin. Waayo waan la yaabaa marka Muuse Biixa adiga kula hadlayo, adigoo kale in aniga lagii kaa soo diray hadbari hore ee anaa yaro habsaamay, anaa yaro habsaamay bar somaad fahmin. Maantana waxaan ku tusayaa inaan anigu madaxweyne, adiga kaa madaxweyne, inaan anigu madaxweyne ahay, labadeena inaan anigu ahay. Ninka maanta waxaasoo ummada kugu kiciyana waa aniga. Intii hore Saleelo iyo Bikh waxaa ninka kugu kiciya waa aniga. Hawiyo dhanna ninka baraarujiye kiciya waa aniga, waana sii kicinaya. Waa ila dhashay, qabyaaladii laga qarinayay baan tusa. Arrimahan ma hawiye wey. Maanta abgaal waad aragtaa, habar gidirna waad aragtaa. Hawiye israac, sicirkaagii bax, dameeradii aad qali jirtay baxe. No more dameer dambe aad qalaysid. No more sicir wee. Anyway, madda waxaan ugu baaqayaa fidowgeyga inaad wada gaadhsiisaan hawiye meel kastuu joogaba.
ويو السلام يا هويو قبيالة دبرت إله ماني ذي كلها ريا قبيالة دبرت قبيالة دوالغون نولا دامانتي قبيالة دبرت أنا قوي ساقة دام نايدات كوحان نو قبيالة دي هويو قبيالة دبرت إله ماني ذي كلها ريا قبيالة دبرت قبيالة دبرت قردين يحردين يحنينتين قبيالة دبرت وانو إذن قوري حرالين قبيالة دبرت ويسكا كعي عدو ودلكي نوت الشرع وعلمكي نوت الشرع وهنتيدي نوت الشرع وقوبتكي نوت الشرع ونبات صدي ذن حيسيس كدو القاضة واللامية فرت اللامية سعش ذي قروح دينية كرامة ديني لامية دبو وضا فرت سعش ذي قروح دينية كرامة ديني dagaalkii aniga internetka ugu socda ee aniga iyo beesha daarood daarood yaan isku wada darinay marreexaan iyo majeerteen nimankii hawiye babiyay ayaa nu la dhacay dagaalkii baan noo bilowday cilada mobil gubashada ciidaas ay imka noqonaysa laakiin dagaalka waa wadaya waa wadaya waan ka adkaanaya waligeen waa ka adkaan jir mar walba ninka ween garaynaya waa aniga I'm winner mar walba dhammaantii waan idin salaamayaa waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo hawiyow mudaharaadka ballaadhiya social media waxaan ugu baaqay qoomiyadda hawiye ee social mediaha ragga ka isticmaalo buunbuuniya arrinta weyneeya arrinta markaad weyneysaan dadkunbaa sii kacaya arrinta ballaadhiya hawiyow arrinta ballaadhiya هو يوجد سكود بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن أول أرسن إذا لهانتين با ميلك استوى هذا دوك دعالي سكرة شبتان والراديو هنشيك may jeenera mir nuclear fasid uu yaqaano maanu waxaanu wanaagsan marad leh boqron oo barakeysan soo wada dhawaada arrimo badan oo xasaasi ah maanta ka hadlaya marka koobaad iyo marka labaadba waxaan horta kow waxaan hambalyeynayaa وعليكم السلام نادر قدوميها أوروركا صومالي قلبيد أحمد شيدي ونحن بليين يا قوشي وكا قاري دورشو ينكي كدعي ويالا دا تيشيك ونحن بليين يا مارك الله وادنا وحن عمبارين يا عيدا مدى ليو بوليسك يو أبو أو أن لا يهي gacmaha laydinkama laaban doono ummadna cidima qasbi karto inaad isku daydaan inaad dadka rasaas nool nool u adeegsataan oo tiradan qasab uba ku noqda wax dhacaysa maaha adduunkana wax caqliga geli kara maaha dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa ciidamada liyu blaiska layaa dhammaantood oo ciidamada reereed iyo jabhad waa in hubka laga dhigaa sida ugu dhaqsaa badan leh waa in loo sameeyaa ciidan bilaysa oo federaala oo ummadda soomaaliyeed oo dhan ama ummadda soomaali galbeed oo dhan ay wada leeda looma dul qaadan karayo intaa wax ka badan ciidan reereed ciidan beelaysan iyo reer doonaya dad inay ku duuleen waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka etoobiya inay hubka ka dhigto dhammaan ciidamada liyu blaiska iyo jabhadda onf ee liyu blaiska laga dhigay haddii ay taa la samayn waayo waxaanu samayn doonaa ciidamo matala masiirka iyaga qoomiyadda direed ee degan arlada etoobiya sida ugu dhaqsaa badan baanu ciidamada u samaynaynaa waanay dhacaysaa haddii dowladda federaalku wax ka qaban weydo aqbali mayno una dul qaadan mayno maalin walba in shaar reer lagu laayo dadkeega
يدعي سنما يولد إثيوبيا دقنيتها ندر أنا وحيتها سيدا وقود أقصاها بضان له وإن الله هلا عيدا بليسة وأي وذليهن دمان ومدة وذا دكتا الصومالي قلبي هدي تالا وايو وحي واجب كيه ويهي أيان قادنا هنا مصير كيه ننا أدبا فريسان ما ينو خيرنا أدبا فريسان ما ينو شخصنا أدبا فريسان ما ينو وانو كتشان هنا وانو كتشان ورانا واو كتشان إما كانا واو كتشان هنا لكن ولو حانو حيرين هنا دولة نمدا تريس وناجا يوال على نمدا هدي أكون سي السودان أبو يأنا عكشر إن يدد كيغا ما نوال بعيدا مو هو أديك سيدان ورادا أنقبا أنقبا عيدا موالين أنقبا عيدا موالين وقار إذن هدو تو مارين كرين بانو لين كو حالي دولة فدرال كيتوبيا أنقبا غيا أواحكا حمقرن ماي دولة فدرال كيتوبيا وحنقبا غيا إن أردا وحكا قبطو سيدو قول لقصاب بضن لي waxba gaajin meenay waxaas ka fadhiyaadar inta amarkan ka gudbo waxaan halkan ka hanbaliyeenaya beelweyn tahawiye irsam maanta waxaad qaadeen wadadii horumarka ayaad qaadeen migiste waa inaad iska ridaan mudaharaadka maanta aad bilowdeen naftu laba jeer ma baxdaa hal mar bay baxdaa مظاهرات كان ما أنت بلودين يلا تشوتشني ما أنت إن يربى للدوني إن للدلو إن أنت هيروح للدوني إن لهذا النبى يا حي وما هلو كوين كا وولو فرماش مجستي إن أنت مركي لريس قاوي نوي دي دي يعني ماشي أقوح ما يبغى مريسان هدي أتين هوية إن ما أنت قبليه إن اللي قبليه إن اللي رايس قاوي oo waliba naagii askarta ay raadaan nays qaawo isqaawin maayo gabar baana oo odayto dabaatan jira uu war sii daayana wuxuu waaynana wax ka xun fulxuma ka xuninima jirto karaamo darro ka xuninima jirto waxaan leeyahay hawiyow muqdisho idinka leh cidda dhibaatana waa idinka cidda xoolahoodii dalalka kale lagu sameystana waa idinka cidda dhulkoodii nabadda loo diiday waa idinka rajiimkan rajiimku dhalay iska dulqaad dantiina ku jirta sharaftiina ku jirta inaad iska dulqaadaan hawiyo waxaan ugu baaqayaa mudaharaadka inaad si laba jibaartaan dhammaan gobollada muqdisho degmooyinka iyo xaafadaha waxaan ugu baaqayaa inaad mudaharaad isugu soo baxdaan ilaa iyo aad ka ridaan farmaajo ciil qabe aad ka ridaan inaydaan joojinin wa karaamadiina wa sharaftiina wa dadnimadiina inaad hawiyow aad iska ridaan farmaajo halkan waxaan ka salaamayaa wariyaheena weyn ama ruug cadaaga saxufiga axmed nuur wa toosay wuu baraarugay hawiyo fadhiga ka kaca ha joojinina mudaharaadka dalkan iyo dadkan idinkaale u tashada waa taladay anigu dagaalka waa wadaya joojin maayo ilaa iyo aan farmaajo oo muqdisho aan ka eryaday aan arko nugliyaarkaygu sidaas u madaxtooyada ugu dhacaya beelweynta hawiye sidaad baaqayga qabyaalada u qaadateen sidaad hadalkayga u qaadateen ilaa iyad maalintii aan hawsha bilaabay dagaal baa igu socda xooggan oo dowladda farmaajo iyo wax xun oo qurin iyo qashaabiir ay wadaan laakiin nin wadadiisa laga leexiyo ma yihi hawiyo waxaan leeyahay hawiyow waa wada karaamale aniguna intii taalkaygaa dagaalka waa wadaya joojin maayo farmaajo hadduu aniga dubaabada igu duqan karo ay soo duqeeyo laakiin ballan waxaan kugu qaadayaa farmaajoy inaad muqdisho ogaato inaan anigu leeyahay
inaad ogaato inaad marti ku tahay, inaad ogaato cadaawaddii inta badan aadna dhex dhigaysay anaga iyo walaaladayo inaanay jiri doonin. Somaliland baa idin nacab, iyo xanuunkii aad ku sheekayn jirtay inuu meesha ka baxo, balanna waxaan kuu qaadaya anigoo nin Somaliland ka soo jeeda inaan ku tuso inaan Muqdisho leeyahay, oo Muqdisho ay tahay caasimaddii beerweynta irr Soomaale ee weliba dir irr Soomaale ayaan ballan kuugu qaadaya. Dib u dhici doonin hablaha ayagoo Muqdisho lagu laayo, inaanay dib u dhici doonin dadka iyaga oo maalin walba waddooyinka laga xidho, inaanay dib u dhici doonin magaalada Muqdisho oo naanays adduunka ka noqota. Taasi dhici mayso. Waana dhammaata. Waxaan ugu baaqayaa yiriiso inaan kiyata la dilay, nimankii la dilay, ina kaa yar siyaasad baa loo dilay 24 saacadood aynu ugu soo foodahaya haddii aad barka la geyn waayo nimankii ina kaa yar dilay, inaad jineer yariiso adigu u maqan tahay in adiga lagu waayi doono haddii maalin walba dadkayga la laayo oo maalin walba dadkayga xabad lala dhaco oo aad nabad ku hurudaan dib u dhici may. Wax dhacayana maaha jineer yariisow, dantaadu waxay ku jirtaa annagu inakayaga waa aasnay. Haddaad barka keeni weydo 24 saacadood ee soo socda, waxaanu ballan kuugu qaadaynaa in adiga lagu waayi doono. Haddaad kumanaan ciidana isku xeerto iyo haddaad malaayiin ciidana isku xeerto, wax allaale iyo wax annaga naga quseeya ma jiro. Cabdisalaanta Jalmaan oo inaad araad baa kuu salaamaya. Kow baad ka tahay dadka dadkayga laaya, ama jineer yariisow noqo, ama khayra noqo, ama farmaajo autism ha noqdo, qayb baad ka tihiin dadkayaga dadka laaya. Laakiin maanta dalka gebigiisaba waxaanu u eynaa dadkii dadka u talin jiray ayaanu gacanta u gelinayna. Dhammaan cillad baa jirta, waa dagaalada laygu soo qaaday xagga internetka weeyaan iyo mobilka weeye, markaa iska dulqaata. Marka dagaalka badan uu bilowdo, arrintan baa bilaabanta taageerayaasheeda. Waxaan leeyahay raadka ha la wado, hawiyo fadhiga ka kac, xamaroo nabadaanu rabnaa, hawiyo fadhiga ka kac, xamaroo nabadaanu rabnaa, xamaroo bilaaqaraxaanu rabnaa, xamar dadkayagii baa ku nool. Haddii laydinku sheekeeyo xamar nabaddeeda ma rabta reer Somaliland, waxaanu ka jecelnahay nabadda xamar ma jirto. Waxaanu ka jecelnahay dadka nala dhasha oo geeridooda ay joogsato oo dilkoodu joogsado, waxaanu ka jecelnahay ma jirto. Dhiigga Soomaaliyeed ma jeclin, waliba iyagoo nala dhashayna daaba hadalkooda. Waxaan ugu baaqayaa qowmiyadda hawiye, war dalkan Itoobiyaan baa la yidhi qaata. Ninkii Axmed Side iyo Abiy Axmed waxay yidhahdeen Soomaaliya ciidan dambe aanu gelinayn, waa dad walaaladaya ah, wanaagooda inaanu xumaantooda dambe kama shaqaynayno. Farmaajo wuxuu dalbaday ciidan Itoobiyaana oo 50,000 ah, laakiin waa laga diiday si uu u laayo dadka hawiye, si uu Muqdisho uga dhigo xero argagixiso. Waxaan u baaqayaa hawiye mudaharaadka ballaariya, diyaasbaraha qoomiyadda hawiye ee qurbaha jooga ee fulayada noqday, iyagana waxaan ugu baaqayaa inay mudaharaadka ka qayb qaataan. Hawiyow, annaga idinla abaabulayna London, annaga imika ka abaabulay meel walba, annaga ka abaabulayna, annaga idin garab taagan, annaga walaaladiina fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca hawiyow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Way taladay hawiyow, fadhiga ka kaca. Dad walaaladayaba tiin, war dhibtiinnu waa dhibtayada, noloshiinnu waa noloshayada, farxaddiinnu waa farxaddayada. Walaalayaalow,
gunnimo wax ka xun ma jirto, gunnimana lama yaboohsado. Ha laga kaco fadhiga, mudaharaadadana ha la ballaadhiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay filyowga iswada gaadhsiiya, qoomiyadda hawiyaha la gaadhsiiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeelweynta irr Soomaali ah ha la gaadhsiiyo. Farmaajona halkan baa qabaan uga dirayaa farmaajoy. Aniga horta jiraba waxba iga qaban kari waa. Waxaan ballan kugu qaadayaa inaan ku rido inaanad Soomaaliya madaxweyne ka noqonin. Waayo waan la yaabaa marka Muuse Biixa adiga kula hadlayo adigoo kale in aniga lagii kaa soo diray hadbari hore ee anaa yaro habsaamay anaa yaro habsaamay bar somaad fahmin maantana wa maantana waxaan ku tusayaa inaan anigu madaxweyne adiga kaa madaxweyne inaan anigu madaxweyne ahay labadeena inaan anigu ahay ninka maanta waxaasoo ummada kugu kiciyana waa aniga intii hore saleelo iyo bikh waxaa ninka kugu kiciya waa aniga hawiyo dhanna ninka baraarujiye kiciya waa aniga waana sii kicinaya waa ila dhashay qabyaaladii laga qarinayay baan tusa arrimahan ma hawiye wey maanta abgaal waad aragtaa habar gidirna waad aragtaa hawiye israac sicirkaagii bax dameeradii aad qali jirtay baxe no more dameer dambood qalaysid no more sixir anyway madda waxaan ugu baaqayaa fidhowgeyga inaad wada gaadhsiisaan hawiye meel kastuu joogaba hawiye waa salaamaya hawiye oo qabyaaladda barta ilaah baan idinku dheeriyay qabyaaladda barta qabyaaladdu waa lagu noolaadaa maanta qabyaaladda barta anagu isaga qadaamnay dadka waxaan waa qabyaaladdi hawiye qabyaaladda barta ilaah baan idinku dheeriyay qabyaaladda barta qabyaaladda barta qoodhiin iyo xiradiin iyo xiniintiin qabyaaladda barta waanu idin qoriyo xaraalaynay qabyaaladda barta oo iska kiciya cadowga oo dalkiina u tashada oo calankiina u tashada oo hantidiina u tashada oo ubadkiina u tashada oo dhibaatada idin haysa iska dulqaada oo laamiyada furta laamiyada soo ceshada quruxdiini iyo karaamadiini laamiyada dib u wada furta soo ceshada quruxdiini iyo karaamadiini dagaalkii aniga internetka igu socda ee aniga iyo beesha daarood daarood yaan isku wada darana ma reexaan iyo ma jeerteen nimankii hawiye baabiiyey ayaa nug la dhacay dagaalkii baa noo bilowday cilada moobil gubashadu ciiddaas ay imanka noqonaysaa laakiin dagaalka waa wadaya waa wadaya waanan ka adkaanaya weligeyna waa ka adkaan jiray mar walba ninka win garaynaya waa aniga I'm winner mar walba dhammaantii waan idin salaamayaa waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo hawiyow mudaharaadka ballaadhiya social media waxaan ugu baaqaya qoomiyadda hawiye ee social mediaha ragga ka isticmaalow buunbuuniya arrinta weyneeya arrinta markaad weyneysaan dadkun baa sii kacaya arrinta ballaadhiya hawiyow arrinta ballaadhiya hawiyow geeskood